aniga markaas miyiri igu dambeysay. Guriga aabahay hooyaday aabahay abah kale ah gabadh walaashaya anoo 8 caruur leh hal guri baan wada degannahay. Xaaskuna waa fool. Markay labadii habeenimo tahay ayaa cirkii dhulka isqabsaday. Madfac. Madfac. Meelna laga jiro ayaan garan weyn. Waa habeenka ay SNM soo gashay Hargeysa waaye. Mushkiladaha ugu waaweyn ee haysta dib u dhiska dalkeenna iyo dowladnimada waxaa ka mid ah in Soomaalidu ay weli inkirayso wixii dhex maray, gaar ahaan marka la eego waxyaabihii ku dhacay ama lagu geystay gacanta dowladnimada. Dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta nool waxay xusuustaan waxyaabihii murugada lahaa ee dhibaatada ahaa ee soo gaaray dadka shacabka ee ka soo gaaray, gaar ahaan dad badan oo wax magarata ah oo adeegsanayay magaca dowladda ama shatiga dowladda. Dr. Cabdikariin Axmed Cali waa xogeeyay guud ee ururka USC, laakiin intii aanu dhicin dowladda oo aysan dhicin dowladdii kacaanka 1999-kii wixii ka horreeyey, waxaa muddo dheer ka shaqeynayay magaalada Hargeysa oo uu ku sugnaa oo ka mid ahaa shaqaalaha dowladda. Barnaamijkan waxa uu nala wadaagayaa waxyaabihii ugu xanuunka badnaa uu ka xusuusto dhacdooyinkii uu soo joogay ee gaar ahaan gaarayay bulshada ku nool magaalada Hargeysa. waxaan u shaqeynayay wakaaladii batroolka Soomaaliya. Waxaan madax ka ahaa qaybta shidaalka diyaaradaha. Waay. Anagoo shaqadii ku jirnaa Maxamed Siyaad Barhanad ee waqtigii uu xilka qabtay ay muddo badan ka soo wareegtay, waatii jabhaduhu ay bilowdeen. Waay. Jabhadii ugu horreysay oo la sameeyey waxay ahayd jabhadii SSDF oo soo daflo markii hore la odhan jiray. Waay. Kadibna waxaa aasaasantay SNM marka waxay ka gadoodeen dhibkii lagu hayay gobollada waqooyi oo ayuu ay u arkayeen markaa in si gaar ah ayaga loo takooray, inkastoo Maxamed Siyaad Barre cid u cafiiba aanay jirin oo hadday gobollada dhexe noqoto, hadday Bari noqoto, haddii ay Koonfur noqoto, iyo hadday waqooyi noqotaba aan cidna hadda ka abaal sheeganaysa ay yar tahay ayaa haddana reeqooyi waxay arkeen in si gaar ah iyagoo markii hore lixdankii iyo isku darsankiina cabasho ka qaba ayaa haddana dowladii militariguna waxay ugu darsoontay xaburin iyo cadaadis iyo dee wax dadka lagu sameynaya wax hadda la koobi karaba maahayna. Dadku marka inay gadoodaan oo ay jabhad samaystaan way ku khasbanayeen, saasayna ku aasaasantay jabhadii SNM. Waxaan garanayaa anigoo markaa Hargeysa jooga oo ka shaqeeya ayaa waxaan ku tukanaa masaajid total ka soo horjeeda total ayaan dhihine cajib cajabka waay maqribka ama casarka iyo maqribka iyo cishaa markaan tukano casarka Soomaaliya laan irideeda ayaan intaan baabuurka dhigano waxaan ku sugnaa salaada kale waay annagoo soo tukanay maqrib oo meeshii soo istaagnay ayaa gaadhi ordaya oo nin sarkaal oo qoorta cas tahay oo karasiida wata baabuurkaygii baabuurka dhinaca ugu soo qabtay anigu waan taaganahay. Markaasuu inta soo degay albaabka furay buu nin ila fadhiyey wuxuu yidhi fuul baabuurkan gaarigii la saarnaa hore aan sheekaysanayna oo isna ahaa nin sarkaal siduwa ka ahaa dowladda waaye kuma aha marka ninka ninkaas wuxuu ka ahaa siduwa ka ahaa crash program Axmed Cismaan baa la odhanayay. Ninkii buu inta albaabka furay yuri baabuurkan fuul anigana midaba mishaar wata ayuu inta albaabkaygii dambe ka furay ayuu halkan ii soo saartay qorgii daba mishaarka ahaa. Kiina wuu dhaqay markaas uu kii yidhi raac ninkaas ha ka hadhin gaadhigaas. Aniga markii masaxdeeda waxaa kusoo booday waana la afduubaya. Marka afduub cid kale kama malaysanayo maadaama aan shaqaale dowlad ahayn waxaan isna idhi SNM baa idin afduubtay. Halkaa iyo waxaan dumuluq baan afka saarnay guriisamo. Bridgeka markaan ka gudbayno askarigii wuxuu igu yidhi Jibriil ma taqaanaa? Markaasaan idhi maya. Anuna hal Jibriil baan garanayaa. Jibriilkii nabad sugidda. Unbaan garanayaaba. Markaasaan ku yidhi maya. Magac ahaan Jibriil baan u garanayaa. Laakiin qof ahaan uma garanayo. Marka Jibriil markuu sheegay kii nabad sugda markii masaxdeeda kusoo booday, markaasaan ku yidhi maya ma garanayo. Bridgeka markaan ka dhammaanay
ayaa waxaan ku iri petrol station kan naga soo horeeya oo total ah saldhig baa ku dhagan waay saldhigaasan ku angelayay hadhow iyo kadis kugu noqonay ada ku dhahay ana askari baan ku iri waan ninka waaf dubnay waan ninka waaf dubnaa waay markaas waxa uu iri ha ka hadin gaarigaas aniga markaas saas ay qorsheysan waay qorna aan tuu yala doobishar marka aanu bridge ka dhamaanay ayuu xagga midigta u shitay fareejadii xaggaana waxa naga xigta xeradii military oo birjaax waay waxaan gartay marka inaan ahayn dadkan afduuba inaan SNM ahayn xeradii birjaax waan galnay gaarigii markaan xeradii soo galnay muraayadahan dallacay furihii baan kii askariga u tuuray kiina watay sarkaalka ahaa ayaan daba galnay sida labadiyadiiba nal horteeda ka iftiimaya qol ku yaala ayuu nala aaday qolkii markaan saa u soo ag istaagnay uu nalkii nagu arkay ninkii qufac buu bilaabayba ilaa aan nidhi uun amu dhintaaba tuuba halkaan aan biyo ka soo qaadnaa markaasaan ku shubnaa waa ninka u timaadeen waa ninkiina watay waay qufac aan kala go' lahayn oo haddii aanu neefsan karin oo indhihii galka kasoo baxeen oo labada indhood guduud qolkii baan galnay taleefon baad buu soo dhacaya markaasaa wuxuu yidhaahdaa anaa idinka warrami doona taleefonkala soo dhacaya anaa idin warrami doona markaasuu inta nagu soo jeesaday wuxuu yidhi war cabdikariim war axmed shiine war maxaa meesha idin dhigay war meesha maxaa idin dhigay meesha aan taagnayn buu sheegaya somali airline waay anigu maabaa la hadline markaasuu yidhi nimanyahow ilaahba idinku dhaariyay waan ceeboobay yaan qofna la ii sheegin ha ii sheegina markuu ku arkay labadiina waad yiqiinaba labadiidaba wuu yiqin lakiin anigu marka weligay ma arag ma aqaan waay laakiin ninka kaleo ila socdaa mar dambe ii sheegi doona odhanaya waan aqaanaa war ninkaan marka waa idin soo watay markuu idin soo afduubay meesha idin keenay kabacdi ayuuna aqoonsaday waay meeshana waxaa ka jirta marka nidaam waxaa ka jiraa ma habeen kasta ninka operation officerka ka ah xeradaas sidaanoo kaleo inta gaadhi qaato ayuu magaalada dhex maro ayuu gaadhiga ishu qabanaysa ee magaalada dhex maraya ayuu soo qabsanaya ee raydka ah subaxdiiba inta laga daba yimaado oo SNM baa durbadiiba lagu shaabadaynayaa ok waana been ayaa subaxdii inta laga daba yimaado lacag loogu daro gaadhigii qaato ayaa ninka laga sii daayaa waay suuqan waxaa la geliyaa SNM qaatay maya de shirkadu waa dhammaatayba mar haddiiba inta lagu qabtay haddana SNM haddana lagu sii daayay subaxdii gaarigii baad sheegaysaa ee nafahii baad la soo baxsatayba wuxuu is yidhi caawa kuwii baad barnaamijkii baad kuugu jira labada iyadana una aqoonsaday markaasuu yihi nimi cidna ha ii sheegina waan ceeboobay been baa la ii sheegay meesha waxaa la yidhi taar baa laga diraa nimankaas meeshaasay fadhiyaan habeen oo dhan taar bay diraan SNM bay la hadlaan anugu juuq uma odhanina waxaan ku yihi nala soo wada furahaygii baan ka qaatay waan soo baxnay meeshiina laga waday oo dadkii saraakiishii iyo shaqaalihii dowladda authority-ga waa meesha reer koonfurka isugu yimaado marka waay somaali airline horteeda oo sidaa loo dhooban yahay oo laleeyahay cabdikariim iyo shiine waa la afduubay ayaan meesha soo istaagnay hor maxaa idin ku dhacay waa horta ninkii baa ii soo warramay oo igu ihi waa ninka maad aqoonin jibriil baa la yidhaha waa ninkii su-aashu i weydiinaya askarigii ooleey jibriilku waaba ninkana wata ilaa waay markaasaan yidhi war ma aqaana balaayada markaas wuxuu ku dhaartay nin sarkaal ahaayo xubeero la odhan jira alla unaxariistay oo dhintay xubeero ahaaoo reer hiiraanka ah ayaa wuxuu ku xila furay inaan gogol dhigo gogoshaasna aan ku ceebeeya ninkaas ninkiiba markuu dambe wadadan ugu arkay war waa ceebayseen war sabtaa idin beriyey war maxaad saa ii yeesheen war waxa ku nidhi adu maxaa tahay sidaadaba dadka bani aadamka ama xoolaha markaad intaas qof soo qabsata aad rabta in lagaa iibiyo waadna iibsan lahayd soo maha dhaqan magaalada ka jiru ahaaba dhaqan magaalada ka jiru dadka lagu silciyo laakiin isna abaalkiisa muxuu noqday waay SNM maalintay soo gashay ninkii ugu horreeyey arabsiyo ay xabad ku dhufato jibriil buu laamigaa la dhigay marka xubeera gogashii u dhigay gogashii uu dhigay saraakiishii dadkii oo dhan buu ku ceebay yidhi waxaan oo kale dadka ku jira waxaa dadka kicinaya waa dadkan oo kale ummadda dhibaya waa dadkan oo dadka kicinaya oo shaar dowladd ku markaasna wuxuu rabay keliya inuu ninkan dadka tuso iyo qaladaadka koonfur baa dhalaynaysa waxaa loo leeyahay barkay kanoo kalea ku jiray
أرنت أدرت هيد باي ساسي وها كلو دعدي لأن صاحبنا هاي وريه رجيسة أيا قاري لقى قات مرة بعد هنا هبل يراه واي هذا ترى أم كل وطريق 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 ما يبغى ما لين هذا أذان إذا هذا نبسنا يوم ما بكي وواح جري واي واي نك عن صاحب كان هاي وحلي هذا علي ياسين واي قاري لقى قاتي مرك أي وقت جي سليد لقى بدلي لقى عرو قاري ويل ولالك يسوحو بيبا عاك سليدة مركان سيولا أورد باورك سليدة كسو بدل ويلكي قاري دا وحكو بارتي إيري دا لوها يستي قريبو قراع يا مركاسا لغفر يا مركاسا مارو محادة هيد قاري كان سليدة كاقا بدل يا كان مركاسا لغفر سليدة كبدل نبا نووتا نكاسي وحو رجيكا قابا مالين باوركاسي وصور نغضو واي مالتي دنبي باوركيو قري بار هرقيس أكتي سيالة أي يركي هو قراعي. نبى كفوري مركز أو شيء. أدر محد هذا مركز ويرى. أدر قاري كان سيرد كهذا بدلية. هو يا كوسو دري. مركز ويرى قاري كان لنا كان الهانشر نون على قاضي مركز. ساس درتيد بن قاري. رواينا سيرد كهذا بدل. وقت قاري سيرد لقى بدل لنا لقاره و وهرادين قاري. يركان هرادين يها. واي. نكبا تدور كسكوب بمير مهموك. ها. نكبا أنت تقول يكون قدو سؤال بستي. يركي قاري كان سوفر. قاعدين مركب حقيقي قبض، نعيش من الحر حرمت من الترقي، مركب سوري بالويل كان دقيس، قاعدين ويل كان في يجو يمي، إنه قاعدين عن وطأ سليد كبدلو، قاعدين مهنج مركب ويدينه حوري أنا على هنجرني مركب سليد كان كبدلية، يا أنا كوب بدين إنه ويل كيو حل يدي باور كاي كايزو، مش باور قال سوسي، مركب ذاتك وحاسل وهاي، وهاي مركب نين كان دم بيا قاري قاعد توقلي، أيام في عنها. نين كان دمبه ومركا وتيها ها ويا بي وحصولي عارك ما وحكوه الرئيسين نين باقاري سوى سوى وطاع علي ياسين اللغين يا انت نكي اكس تاقيو حيدي واني يوم اوما لين ساقاري اتكو حرقون يسو انكي لاي عروتي سوى اللغين يا ورقاسو انت كارو فيري وحيدي دمانا كاقا دي وانقراني انك هادو سدح يسمع ايو قبيل كسوا قراري انك الساس وحالي واي مركا داتك وحالو سميني حسنا من أنت تماذو كعذو أي دجال قشو حق به واي ضد بعض وحورنا يعني حي حسنا ذلك أكل جويسي حسنا ذلك هني كل جويسي قر برامج كذا ما دستور كذا نقوم قرنا إن ذلك لكل جوي لكن محد عي مركي محمد سياد بره حمر لجب هي سلام على أنتي كحكتي وحلا يري دولة بالغنا واقع هي ذو أن لجت تلاقيين لمن كده قال كذا ركتي قال أو جهاد هذا إسأنا ما أو يبغوا دقال كده كي بالله بكم يدها يدون لقيت تلاقي لين بدولة دلبس ليجري متقعنا دول كونفرنس بنقعد يبغوا نبقى كذا ركتي ترسنا يي يبغوا شال لمن كي من دماغه كهنا يها يدو ديار الدهر جيسة كدوشة هاي دقاين يسوع هرجيسة دحديد أنا قاعد شو غيبت شذاك ديار ده جهاد مركي أي سوق شيء وحي جش وحي كبل لابين بربري هرجيس الحدود أي جهاد سوق شيء وحي استاجي جديد كي أكل سعني هرجيسية بربرة أنا أنا شدال كوحن لوجي ماذا بربرة تيار هذه نوي استاجين بركي شدال مجرو ماشي شدال كقادن لها وماشى أنا جن جوجنو حامي ومرينهين تيار هذه سيفل كانوا يستاجين وحكليه وصعدوا يي ماذا وتيار هذا ملترية iyaguna kayd gooni ah oo militar ugu leeyahay ayuu shidaalkoodu ku jiraa oo uu buuxaaba nimanka hadda diyaaradda hargeysa ka duusha markaas aad Soomaalida dhalinyarada Soomaalida duuliyashaa waxa damiirkoodu siin waayay dadkaagi aad shalay ku dhaxnooleed oo adiga kula mid ah caruurtaadii la mid ahaa iyo hooyada iyo walaashaa masax ku rid qaarkood waa ku diyaaradii la tagay waay markii laga shakiyay marka dhalinyarada Soomaalida duuleysay waxa laga soo kireeyay South African duuliyala ba la keenay waay imaraad kuna wakii diyaaradii hunter ka keenay ku caawiyay waay diyaaradaha dadka duqeynaya waxay ahaayeen oo dadka ay laga cabanayo waa diyaaradii ay South African ku duuliyeen oo hunter ka laga keenay imaraad waay marka dal askarta Soomaalida waa lagu kalsoonaan waayay in magaalada sidii rafsada waa lagu kalsoonaan waayay waxa Ahmed Dheer oo kale diyaaradii inta la tagay xeebaha Djibouti dajiyay markaas waxa la yiri warkoon xabadaha loo dhiibana meel cid ay ku daadinayaan haday doonaan ciidanka duqeynaya marka hada keeno calo shirqisteyal marka heerkaas inta leeg
عداود انتالك محاكيني كرا أو أسكر تادي سومالي داها إلي ديدان إلي إلي دقيان دتكود لكن سياسة دهان ده يو أركان إلي دتكلا دقيو هير لجارو إن أجنب لوسو كريست على شو خيسا وكان يدمنين كاليتاليا كاليتاليا أن يسوي حكم كاسة أم نقول بس حكم هيك سهل وهو ريمان كرا يو حكم يا مركا ده فرماج هذا مركو ولي هاي سووا هذا عود يلهين والميلتري جي هاي سنين وعند غالي هاي سنين ومشي وجوه حمر تهاي سوكان قرن لاماها ورباش أفرتي سنة ويكارد ما تاني وسكتك نين أودا دركتلها وعر يدل يبض كتليني بحول يا بيسا بوي بكتير رمبر سيدي سبوا سكوبت ها من مركز الجوهرة آه عاصمة دي اللي بعده وطنك مقالة دي اللي بعده أودا تكبر نيد وطنك إن لقد يقدوكم داكو وحص وحلو جمعة تاني وحقل جمعة تاني وحن دميركو بقى نكسيني نبى أيه وحن دميركو كسينيني أنا جمر كان أي سو هبين كي سوق جلس أسنة galabti shantii galabnimo airport kan tagi xafiis kan galay xogaa shaqo ii taalaan qabtay shantii barki ayaa waxan ka soo baxay xafiiska meesha qolka VIP ga hortiisa waxa taagan baawur abdi bilaa waxaan u maleeynaa inuu BBC dhageysanayo cod baan baqlayaa waxaan moodiyay inuu BBC dhageysanayo waan soo dhaqaaqay baawurka agtisaanimi ninkii baan warkiisa dhageystay nin korneel oo hooyo la oran jiray Cabdullaahi Muqtar waay ayaa uu labisan yahay waat ayaa hadlaya markaasa ninkii uu la hadlayay baa wuxuu yiri codkan gartay ninka hadlaya codkiisa ayaan gartay waay markaasa wuxuu yiri ama tufaani uu isoo gaaraya markaasa uu yiri xageed joogtaa markaasa wuxuu yiri waxan joogaa xaraf waa magaalo dowladkeeda waay madfuun uu soo gaaraya aadan leeyahay soo hadashay aadan leeyahay waxa jiraa anaga hadda dad kuna qaaday ee korneel kaahiyana uu ku dayay haa laga wada marka macnihii xiradii bay soo galeen korneelkiina uu dhintay kaahiyana uu dhintay waay jabada soo gashay xiradina waa la qabsaday markaas uu yiri anagana hadda dad kuna qaaday kaahiyana waa ku dayay ki korneel ka hayo baalka ku hadlay labta loo gacmo isku dhuftay wuxuu yiri walaa tan caawil isla soo galiya aniga markaas amiri ugu dambeeyay guriga aabahay hooyaday aabahay oo baah kala gabadh walaashay anoo 8 caruur leh hal guri baan wada deganahay xaaskuna waa fool aan soo baxay guriga aan soo galay anoo kabihii iswaalkii iyo gashan ayaan fadhiga galay waaga TV ma jirin video cajalad baa la daawan jiray video aan cajalad galiya waxaan ka fikiraya reerkan caawa meesha gabadhii la xaalad meel xun ma isaa meel xun bay maraysa hooyada iyo hadda way soo galaan iyo haaska waxay leeyeen caawa maxaa jira kaba iska bixinay sidee markaas aan idhaahdaa ma iska seexda waxba ma jiraan way dareemeen markii inay wax jiraan ana laakiin xuquuq ma sheegay way wasiic absanaya waa sax markay labadii habeenimo tahay aya arkay dhulka isqabsaday madfa meelna laga jiro ayaan garan weyn wa habeenka ay asanab soo gashay argeysa waay dibaatay umadii markii la qaxay dadka diyaaradda iyo dadku qaxay diyaaradda South African ku ay madfa la dhacayeen waay dadkii sidaa loo galay baa waxa la leeyahay maanta maxay u goosanayaan wardaba maxay u goosan waay shalay waxad ku sameysay waad arkayse markii maxamed siyaad barri waxa sameeyay dalka ka baxayna adoon la tashanin baad dawladda ku kordhisatay ayaa ku wax la isku haystaa dadkii way dagaalameen SRMC u dagaalanto kale US u dagaalameen USCD xamar siyaad barri ka saartay hadaad leedahay siyaad barri wuxuu igeystay ga xal mari ka war wuxuu siyaad barri igeystay idin haystaa maya aniga wax ii geystay ga xal mar kuma lihi haye dalkii ninka ma ka baxay ha shalay aanu midnimada sabab ma u ahaa ma ku imi anoo calan anoo xornimo qaatay horta ma ku imi ma ku yidhi midnimaan rabaa war ninkii dictatorka oo na duqeynaya adigana ku duqeynaya markuu meesha ka baxay war dowladda aad isaysay inaad igu yeedhameen ahayn marka waa la boobay xukunkii waa la boobay maana xataa inay jiraanba lagama soo qaadin markaas wax leeyahay maanta maxay u goosanayaan maxay u goosan waayeen shalayna waxaad aragtay ku samaysay mar iyagoo taagan baad hadana waxaad aragtay samaysay waliba wax fiican bay sameeyeen oo 20-ka 30-ka sano annaga aan burburka ku jirno iyagu way dhaqmayeen oo nabadda ugu fiican baa ka jirtaa gobollada waqooyi
or 4.5 ilaahay dadka nus kama dhigin nin boqol lama siinin nin kaloo ragana konta lama siinin tiibaa mushkiladeed hadda ay weli taagan tahay markii laga bixi lahaana oo qor isku dhiibkaana hadda waxaan islahayn nin waliba wax yarbu ku dari doonaa dowlad kastoo timaadaba wax yar ku dari doontaa ugu dambeynta waxa imaan doontaa caqliga soo degi doona waxa imaan doona horumar horumarkii yaraa waa kan dee hadda ninkii wallaahi wahagaag aad iyo aad buu mahadsan yahay doctor cabdikariin axmed cali xogeeyihii guud ee ururka usc ayuu ahaa oo nala wadaagayay dhacdooyinkii uu soo joogay intii aanu burburin dowladii dhexe ee kacaanka gaar ahaan muddadii dheerayd uu ka shaqaynayay magaalada hargeysa halkaas uu ku sugnaa muddo dheer oo uu ka sheekaynayay nala wadaagayay waxyaabihii murugada lahaa ee taabanayay shacabka ay ku kacayeen qaar ka mid a ciidamadii dalka ee ka tirsanaa dowladii kacaanka waraysigaasi waxaan ku qaadnay magaalada nairobi ee xarunta waddanka kenya waxaana uu galay kaydka ha noolaato 29-kii bishii 2-aad ama bishii diseembar sannadii 2021 waxaan idinla socodsiinaya anigoo ayaanla xuseen cabdi intaynu mar kale kulmi doonno waxaan idin leenahay nabadgala wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soomaaliya ha noolaato si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa ha noolaato oo dhammaystiran waxaad u baahan tahay inaad xukumato ama sabskriber ka noqoto barta youtube-ka adiga oo markiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha ha noolaato taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay mahadsaned.